dawada qaybta qaybta afraad wararka calaamadda abdullansiyada waa 2 bishii June 2022 ku bilaabay isla markaan ugu horeeyay nin Soomaali ah oo la yiraahdo Yuusuf Cali Cabdi oo horey u dilay cunug yar oo asagu dhalay ayaa haddirta cunugii isagu uu sababta u ahaa inuu geeriyoodo ku doonayo inuu magdhow u helo kadib markii la xaqiijiyay ninkaasi in saxda laga jiray hadaba BBC da ayaa waxay wareysi la yeelatay nin arintaasii la socday ama qadiyadaasi muddo aad u badan la socday ninka Yuusuf Cali Cabdi leeyahaydo ayaa la sheegay inuu ahaa dadkii sanadihii 1997 tagay dalka Ireland isla markaana halkaas ka bilaabay nolol cusub kolkii uu ka cararay dalka Soomaaliya oo dhibaatooyin xogey ka dhacay Daud Cabdullaahi Glengil oo asagu BBC da u waramay deganna dalka Ireland ayaa BBC da u sheegay sida ay wax ugu dhaceen isagoo sheegay in Yuusuf sanadkii 1998 ay Spartan haweenay u dhalatay dalka Ireland oo ay haasaawo wadaageen isla markaana sanadkii xigay ay isguursadeen Daud wuxuu si dhow ula socday xogta ku saabsan kiiskan sida BBC ay qortay muddo hal sano ah markii ay wada joogeen Yuusuf Cali iyo xaaskiisa Irishka waxa u dhashay cunug sida uu sheegay bishii Abriil ee sanadkii 2012 ayay haweenaydii oo cunugii yaraa wadata gurigiisa ku booqatay Yuusuf sida ay sheegtay iyadoo markaasi ay muuqatay inay markaasi ay meel kale duwan kale deganaayeen sababo aan markaasi tafaasiil dheeraad ah ka bixin cunuga yar ayuu qaatay 4 iyo barkii habeennimo xilli ay hurdaysay iyadoo qolka uu ku soo xiray ama dusha kaga soo xiray isla markaana sidaas ayuu BBC u sheegay mise Daud oo isagu sheekada qisadeeda la socday intaas wuxuu ku daray in haweenaydu ay maqashay shanqar kadibna ay hurdadii ka booday waxayna aragtay Yuusuf oo ilmaha yaraa derbiga kale sii boodaya wayna qaylisay balse markii askartu ay soo gaadhay waxaa loo yimid ilmihii oo meyd ah oo meesha yaalla isla markaana waxaa la soo xiray ninkii maxkamad ayaana la horgeeyay sanad kadib taasoo ku xukuntay xabsi daa'im sida ay wararku sheegeen sanadkii 2003 si kastaba ha noqotee ninka ayaa ku dooday inuu xanuun dhinaca dhibirka uu qabay taasina ay kasabtay inuu cunugiisa dilo sababta uu cunugiisa u dilayna lama garanayo ama sida uu u dhintay xitaa hase yeeshee waxaa loo maleynayaa inuu cunugu neefqabatoobay ama inuu derbiga ka dhacay waxa uu marar badan sheegay inuu qabo xanuun oo uu sheegay in uu mar walba doonayo inuu wax dilo maadaama uu soo arkay xaaladihii dagaaladii sokeeyay ee Soomaaliya ka dhacay aabihiina dhagta dhiga loo daray oo la dilay ayuu sheegay si kastaba ha noqotee iyadoo oo sheegashayse muddo badan sii socotay ayaa markii dambe dawladda Ireland waxay go'aansatay in guddi heer sare oo baaritaan dhinaca maskaxda ku soo bisa loo diro Yuusuf Cali Cabdi kuwaas oo markii dambe xaqiijiyay run ahaanshaha inuu ninkan xanuun dhinaca dhimarka qaba kaasina ay keentay in uu cunugiisa uu dilo haddeerto wuxuu doonayaa marka maadaama sharciga dalka Ireland uu diidan yahay in qof dhimarka la xiro in la siiyo magdhow ku aadan ilmihiisi inuu dhinto iyo sidoo kale intii uu xidhnaaba waxaana tan loo arkaa arintii qisadii ugu yaabka badneyd wuxuuna noqon kartaa mid uu heli karo sidii qaban kareenada qaarkood uu sheegaya in qof markaasi masqaxiyana in 12 sanadood uu xidhnaado ay tahay khald Liibiya ayadana waxaa ka soconaya markaasi dhibaato xoogan iyadoo dalkaasi mar walba dhibaatooyinka ku soo badanaya ayaa waxaa kamid ah in shidaalkii dalkaasi dawladdu ay dadka ku noolay jirtay markii dawladda adag ka jirtay halkaasi haddii ay noqoto mid dhibaataysa ama dhibaato ku noqoto haatan xarun kamid ah xarumaha ugu waaweyn ee caashidaalka gobolka Tobruk ku taala xarunta sariiri ayaa la sheegay in qubana Soomaali walba ay siidayso 22,000 oo foosto oo ka khasaaray dalkaasi sidaasi waxaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay'adda dhinaca maamulka shidaalka u qaabsan dalka Liibiya oo loo yaqaan markaasi The National Oil Corporation waxayna sheegeen in arrintan ay timid kadib markii aan la hagaajin ay yareen tuubooyinka gaaska dabiiciga ah qaada dawladda Liibiya dhowr jeer waxa ay dhibaato xoogan kala kulantay kooxo mar walba ku habsida goobta shidaalka iyo leerka isagu deegaanka dhibaato ku haya isla markaana qulqulay muqaalo laga soo duubay ah ku aad argagax badan dalkaasi la yiraahdo Tunisiana waxa laga dhawaaqay koox la baxday koox badbaado qaran ama National Salvation Front kuwaas oo sheegay inay ka hor imaan doonaan madaxweynaha is-imaamaday ee isagu awoodda oo dhan la wareegay Qays Saciid ururkan ayaa sheegay inay noqon doonaan kuwo iyagu wax kaga hortaga dhinaca salmiga oo aan qaadan doonin wax quri ah iyagoo sheegay in madaxweynuhu uu sameeyay afgembi dadban wargeyska ra'yi al-yawm la yiraahdo ayaa soo warramaya in madaxweynuhu uu go'aansaday inuu sameeyo in uu awoodda keligii isku koobo dowladdii kale oo dhan uu cagta mariyo ururka ugu weyn ee dhinaca dadka shaqaalaha ayaa iyaguna sheegay in ay taageero weyn siin doonaan jabhadan ama si aan dhaho ururkan ama dadkan siyaasiyiinta mid ka mid ah xubnaha ururkaas u hadlay ayaa kursi wareysi wuxuu sheegay in cidna aysan qaadan doonin arrintaas Axmed Najiib Al-Shacbi oo ah madaxa guud ee dhaqdhaqaaq ayaa sheegay in qof kasta oo culays siyaasadeed leh uu diidan yahay in madaxweynuhu keligii awoodda uu qaabto xisbiyada kale ee kamid ah xisbiyada Rajo xisbiga Qalbi ee Tunis iyo kuwo kale ayaa dhammaantood waxay sheegeen
إن أي شرط اللي بتأذى حقوقنا مدحينه وصوبنا يا مرول. ده وش القيمة بضم ورقة على بناء عدنا سيادة إيه؟ عيد مضى حب كان بيرك حبارسنا إيه فتشنا والله يا ري. استمر كان وحاء لا شيء إني بندق سمايان. على أرك أيوة كرسي ورئيسي حب كا تجاه بدأ سر له إنه ICBM كتجاه بيجي أيوة أو السوقي يا ري واحدة لو يقان يارس intercontinental ballistic missiles أيوة واحدة لو يقان ده strategic rocket forces. أح نوع مركزي حكومة حب كاستراتيجية دقيقة. قار كم إذا عيد مضى سو جري لا يكون يا قبل كيف نافو السوق صوب حي كالبيت كفوق يدل كاسي يدو كن عسكري اي كيب قادنا ين استمر كان بقول قلب كمل تريج انو يار كا سو ساري مدحينا هذا الكرباشي يا ارنت نو اركا ان اي اوموجيو انو دلك سو ديار و يحي مر ولبا انو دغالمو هدي ارنت وحماتو دانكا كره مدحينا امريكان كا جوبيدن ايا اسكري كتري هذلدي دغنينتا هي كسو بخيي نغيس دلك سو راشيا بس بوتين او شيغي انو حب عصري غانت لو غلين دوله اوكرين حس ياشه حب عصري او هيا لا شيغي ان اي هاتن ايغو باقين ان سينيا كنتالا عصري اه يا لا شيغي ان نقدونان كو خليس كليا اي سدو كله مركز دقدقاق غوديه دلك جافلين نوع لو يقان انتي تانك ميسيلز يا نوع كله لو يقان ستينجر او ايغونا انتي ايركرافت اي سدو كله حب قولولس اي كابيت هاي روكيت كنوع رادار هذا كورتغا كو مركز دياردها ان وضح لحين اي وليبا نوع لو يقان M17 هليكوبترز كنوع اوتوماتيك او كعايا لو هوي حب كان يا لمسين وهليس كلي كرو تريتانك قيبة كاميدا قبل الله ضل كاسي روسيا تاني نوع يكيني كرتا مصيبة أدوي لكن مدعونا عدل كاسي مريكن كتشو بيدين ولا هذي وركيز نيويورك تايمز أي شيء إنه يسون شيء تدو حين إن لا هو يرو كده ضل كروسيا وأنا قد جني أيود وأنا أشجع إن يوكرين إنه يسون ويرين كده ضل كاسي روسيا سيو صندقال كوحمان لكن وحنو لنا إن فين نكون دفاع تان أي سلوار كاميد كلا ودان دانس يا حلس وين كنا قطانش danka kale dawladda dalka Russia ayaa sheegaysay inay wali sii wado inay burburiso hubka la seenayo iyo kuwii hore u haysatay Ukraine Su-25 diyaarad ah iyo nooca MiG-8 helicopterka loo yaqaan iyo todoba kamid ah nooca dawliyaha aan lahayn ee Tronics iyo qaar kamid ah gantaalaha Smith ayaa sheegay in ay gabi ahaanba burburiyeen kuwaas oo ay ku tilmaameen in ay ahaayeen hubkii ugu dambeeyay ee dalka Rakabeed ku soo waarida qaarada Afrikaana waxaa la sheegay in xanuunka loo yaqaan Monkeypox ee faafay bari ugu dambeeyay ilaa 1400 oo gaaray dadka kiisaskooda looga shakisan yahay kadib markii la sheegay in ayba kamid ee qaarada uu xanuunka hameelay uu ka soo faafay dalalka Cameroon Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ama Central African Republic Jamhuuriyadda Muqdisho Congo iyo waliba dalalka ay kamid yihiin Liberia Nigeria Republic of Congo la kale Sierra Leone iyo wadamo kale ayaa laga soo sheegay in xanuunku uu ku sii laba jibaarmayo dhinaca kalena mid kamid ah warshadaha sameeya dawooyinka dalka isku tagay Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegeen inay soo saareen waxay ugu yeereen talaalkii ugu horeeyay xanuunkan oo 185 ka badbaaday karta dadka Dr. Gunchan Chan oo kamid ah xarunta dhinaca isbitaalka Burjeel Hospital ee magaalada Dubai ayaa sheegay inuu kan wax weyn ka tari doono gaar ahaan ayuu xanuunka ka soo faafay ayuu dhibartamaha iyo galbeedka qaarada Afrika isagoo sheegay in kan wax tar weyn u yeelan doono dadka gaar ahaan xanuunkaas sida dalalay isagoo ku jiray doosh qoomaale ama